السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعد وفكي عبسية دا وريالك سودوا ذا برنامجكي ورئيسي ومانتا مرتيقية حي أحمد فارح وأه فيلم سمية قراء إما كانت سوغان دالك كيا مقالة ذا نيروبي. هلو هلو انت أين إلا وين فلن سبسكرايب أم بلال كانت تابو هو اللي بهاعي كومنت أحمد، ويلكم ولالك وسلو ورئيسي. ما سنة فتحية، ما سنة راشة. ما شاء الله. هذه أعتقد ما سنتين فرصة النسيسي. أي نوع حد يروم بعد لما يصير لبع شو صدق شو كارم بعد فيلم فيتشر فيلم لما يصير أيام لسه ما هي فيلم كار. ها. فيلم أيام لها. أيام لها. ما شاء الله. مركا أي نوع ناد ولد دالن تحيل كيس مهما تشتري والبح حسنين something way إلا way لكن هذا هو. قف ده حاول يسويه ما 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 نساش أو تشوك تاع يا نحاول يسويه سا نساش والله أبو تعالو كوز حاول مركز ميت كبر معتيد وحد وجد بيسا مركبة ميت كلام كوز بلغوا حد كل فكرة سا ستوري أنا تقرتيد مركز ستوري قرتيد وحلا هذا هاي أو أوكي عن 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 برودكشن كهذي يقاب كي أنكو سمعنا مركز تاك هذا ما تو هذا نوع عنده مايكا دوتين كذا ما تو ودي عن هذا نا editing كجلو post production ke isna waqti qaadanaya camera ka dhamaad hadana promote ma ba dhamaato wax ma wa dhamaato wax sheekada filmka marka ka isna de markii ba waxa bilaabaysaa key kala waxa leedahay okay experience ka soo qaatay filmka aan la aado mid ka kale wow absolutely waxa soo diyaarinaysaa mid kale and ahmedow waxa ku kortay dalka holland adigoo yar ba ariga soomaalida ka tartay holland baad ku kortay deetana and mara sida u sii fogeyn I don't know sidee sano toban sano miya wax saasa ayaad ku soo noqotay miya miya ahayd dal xaq Afrika ha 2010 kii ayaan bilaabay inaan dib ugu soo noqdo Afrika especially Kenya and then an Somali u sii gudbo marba marka dambeysa waxa ay keenaysay in hayaaba fiican aan arko ama ahamigay u sii noqdo inaan meesha ku yara raago trip trip ka dambeeyana ay waqti dheer si qaadanaysay ilaa aan markii dambe xagga u soo gooray iska dagay ay guri ii noqotay ma sha Allah 2019 kii hadda waa 10 sano ku dhawaad waaw laakiin waan noqonay waan soo noqonay laakiin inta hadda aan deganahay waa 5 sano 2019 kii markan guustay kadib xaggan si fiican u dagay ma sha Allah marka ma waxa ku nageysay oo si fiican ku dajisay himiladaada mise because jacayl baad ku heshayo taasina si fiican bay ku dajisay waxa islaay jacaylka meel kasta la la aadi kar lahayo waxa kulmay jacaylkii iyo riyadi yaa iyo himiladi horta inta aan joogay holland aan ku haminay mar walba inaan friend sameeyo oo aan wadanka dib ugu noqdo ama wax ku saabsan dhaqankayga dalkayga aan sameeyo ku haminay laakiin opportunity ga waqtiga muusan jirin inaad adoo xagga joogta Afrika ta soo aadad tirahada filim soo sameeyay adana waa la noqonayaana waa ay adkayd so marka waxa ugu fudud waxa ahayd inaan xaggan imaado oo aan dadkii barto gaabka jirana aan ogaado iyo muxuu ahaa system xagga soo u shaqeeya inta hal maalin iska imaado filim iska duubi kareysid marka anoo shaqadeeyay kala iska wata waxaan mar walba aan raadinayay sheekooyinka dadka dhaqanka waxa ayaydo so marka ilaa 2013kii waxaan ku jiray raadis iyo orod marka wixii ka dambeeyay 2013kii markaan qorshaha bilaabay inaan muxuu ahaa filin kan isaga ah ayaan leh qoraalkiisa aan bilaabay waaw oo ayaan ma markaas ma waxad bilaawday ilaa 2013-2014kii baa ayaan la bilaawday 2013kii baan bilaabay ayaan leh waaw that is incredible that's the ciyaar ma hadda short film kay giraaye aan shalay to soo release gareeyay ayay dadku waxay fariimay soo diray xag goormaan daawanayna ka dheer qaybta dheer ee film kordan dadkii ma faansana hadaan qayb dheer samayn karayo sheekada oo dhan ba miya nidiin wada dhiibi lahaa mar ana hadda la weydiiyay ayaan la garmo soo bix maalin kasta ila waxa waan ku caajisnay maalin kasta ayaan la ku heysaan maalin kasta filmkan goormaan daawana marka hadda aan yareeyo soo baxay weelayna hadda dad dhameystay ka soo gaarsiin New York waa shan cisho bilay dadawo sare filan la soo daldacay marka my goodness hadda waxa noogu weyn haysta waxa weeye filan goor soo baxaya waan ku caajisnay waan ku daalnay marka waxa dadka ku adag in ay fahmaan process kala marayo
ما أها كلية إن أدمانت أنت فيلم فيلم كتا أغير هذا ونقدر حتى سدح مرد شر مرد وحلقة أه إنه بالقطع أما ويجا إنه قاطع أنت يا ريت دوبيتانك لو جرى أنت بدن وحا يعني سد بيل دوبيتانك ولكن بيش أسوي حلقة أبا إن عاد ديار جرو جيسي وكا قاطع كده واد أفر سنة شانس أنا هذا سكر بدنين سيدا لوكرا تبر سيدا لوكرا تبر بدنية هاي aya local dad sabadeen yahay marka qofka hadduusan tabarti iyo xog u saaynin daw inuu iska yara loodo tartiibtiisa ilaa uu meesha ka gaaro marka half dad ma aha especially marka ay noqoto qotiga aan ku dhex jirno oo Soomaalida ah oo san jirin support iyo fahan ah financementa ama inaan sheekooyinkayga anaga sida aan doono dadka ugu sheegno iyada in dadka ay ka dhaadacsan tahay baa waxa filan sameeyay waa cadaan ahay annagu aragnaa in consumers dadka daawada ama laga sameeyo ama sheekada la sheego marka waruno ahmedo waxa funny ahmedo like haddii adigu sheeka sameysid dadkaagi markii aan documentary Broken Dreams sameeyay and Minnesota meelahi bilinnada Soomaalidu deganayd xataa ayaan ugu qabtay hostooda tiyatro ku yaala magarad haddaan uun bayman iyo iska soo buuxinayo daawanayo Soomaalida oo bilaash day loogu talagalay inay ku daawadaan meemaanin kuma soo gelayaan and hadii laakiin sheekada uu sameyn lahaa nin cad ama naag cadi way isku shubi lahayn way daawan lahayn because they want to know waxa qofka kale ka sheegayo qofka loo inaga ahayn wuxuu inaga sheegayo I want to know laakiin qofka Soomaaliga ahay wuxuu dee ii sheegi karaa weeye moqta it's almost demeaning your own people yes, ha I don't need to ha wa yes say wa yes ah maxay ii sheegi karaan anigu mid kale wa the same way oo ah waxaanu baranay haday jeer change ka inuu ino keeno qof ninka cadi ino keeno isbeddelka iyo wax walba qurux badan inuu ninka cadi ino keeno laakin inagu aynaan maaragtay keensan karin gamceena ku keensan karin marka horeba marka ugu horeysa ba day you dismiss lagu oranayaa waqli sa aniga hadda aan u arko ma aan ka dareemayo intii hore dagaal iyo buuqii qeylan iska gali jiray laakiin waxa hadda aan fahmay waxa weeye in waxaan ay tahay dhaqan ahaan fikrad lagu soo koray una baahan waqti in isbeddelkaas u yimaado isbeddelka ah in hadda waxa jirta in muxuu ahaa uu naga dhumay qabkii isla weyninkii iyo inaan dad wax qabsan karanahay marka aad leedahay qofka cadaanka kaliya wax sameeya taa waxay arkaan oo kaliya taa marka wili waxay sanaysan aaminsana in ayakina ay sameyn karaan laakiin hadda waxaan filayaa haddii annaka aan bilaawno wax sameynta ama dad kale oo sida had Afrikaan kalaba way dhacday hadda inay bilaabeen Afrofuturism waxay yiraahdaan inay bilaabeen filmo quality god aad u sareeyo marka jaran jaray ku dhiibtaa sax so marka dadka hadda haday arkaan in saado sheegayso in filmanti aan sameeyay ay gaaraan film festivalada waaweyn oo dad badan ay ka hadlaan oo CNN iyo meelaha laga soo daayo marka inay yiraahdaan okay waa macquul marka support kana laga yaabo laakin saada ku sheego wax waqti badan qaadan doona oo generation kan iyo kan ku xiga ay bedel keenan doonaan kusla ku hadda joogo way adag tahay in isbeddel kaasi maada laakin mid hadda aan ku faraxsanahay waxa weeye maalin dhaweyd shalay misdarada Facebook ku share gareey friend waxa jira laga sameeynaayo siyaad bare wax hadda la doonayo okay marka filanka dhan waxa uu ku socdaa siyaad bare sidoo u qabsaday kaanki illa iyo waqtiga laga eeriyay marka filanka waxa sameeynaayo waa dad Korean ah isina documentary ba misaya movie magaalo dhan bay ka dhiseen Morocco oo Muqdisho weeg oo argadi iyo wixii oo dhana you kidding yaa barre qof ba jilaya waa story ku saabsan Mohamed Siad Barre haye nakana looga baahan yahay inaan boqol jaro kala duwan sheegno oo dhinac kasta laga sheego oo adigan dhinac ka sheeg aniga dhinac ka sheeg qof ma buu ka arkaa dadka ugu horeeyay hadda sheegay waa Korean soo marka filanka uu soo baxo waa dareemi kartaa in buuqii qaladka imaanay in qof dhahay baan weeyo ma jirto marka
taaban tan ka ina ka faa'iideysa loo baahan yahay okay sheekadaada hadda adiga sheeganin hala dagaalamin qofka sheegaya isaga siduu waxa ku sheegaya sheekadaada marka somehow aniga marka arko ku farxay in dadkan ay isku dayaan haddii dhameeyeen adiga laba wi ka horsan jaalahay marka kulli waxa qaadanaysa dhowr bilood sanadkan soo socda dhamaadkiisa laga yaabo inuu filinka soo baxo laakiin magaalada dhan bay dhiseen oo Muqdisho xagana oo filinka ka soo baxay sheekadiisa 1969kii illa iyo 1990kii That is incredible. It's a huge budget film. Budget. South Korea sameeyay filinka. Oh wow, talo xagee ka kaasgareeyeen marka dadka xagee Actually, it's a funny story. It's a funny, actually, and I'm the Jalo Wazir of the Gisad Barra. No way. Yes, way. So, Marka, I'm going to review the cast. I'm going to review the cast. Marka, I'm going to review the Somali Badan Batami, the Kalka Fa'idi Sadna. Marka, what Egi in and Kahala Baldat Fiano Ayan Lemka and Filinka Kasoka Gala. Hadi is an Ayan Lahan and Hayan de Hilasan Togo. aan arko si uu sameeyo oo uga soo barto marka ku dhex jirtaa waxba bedeli kartaa naftiga laakiin ayaan lama ka nagu jiray ma aysan noo suurta galin inaan qayb ka noqdo laakiin neereeba laga aruriyay dhalinyarada dhan wasiirada dadka jalaaya dadka badda waxa idil neereeba laga gaaray incredible neerobi opportunity achieve atale wallahi it's the right spot to be had some I said no film no gagaban short movies gagaban and hadayalsan in iyaguba waa khatar filimada gagaban marka wax weeyaan kani waa feature ayaan la waa feature film kaagi ugu horeey miya ah sax waa title ayaan la noqday ayaan la shaka ahaan horta waxa weeye sheekoy ku saabsan wararka waxa laga tabiyo inta badan waxaan ku timid 2013kii mar aan documentary ka sameeyay burcad badeeda ayaa waxa jiray magaalada Nairobi qolyo yimaadeen oo sameeyay kan documentary ku saabsan burcada marka intii aan documentary ga dibeyna waxaan arkay dhalinyaradii ay wareysanayeen ay ahaayeen niman fake ah oo acting gareynaya marka nimankii qarkood waxa ay ku jiraan hadaba wiilad ka arki doonta New York Times front page ku qoray yihiin waana dhalinyaro xagan xamaalika oo Nairobi ka shaqeeya oo security guard ah waligood aan Soomaali arag marka waxay iska dhigayeen inay yihiin actual buyers actual yihiin sidaabayna saxafiyiinta caalamka ka dhaadhiciyeen oo looga soo daayay New York Times lagu soo qoray documentaryal kale oo ay kan laga soo daayay Danish television ka imeelaha laga soo daayayna ku jireen marka waqtigaaban bilaabay storyga marka basic storyga marka wuxuu ahaa maxuu dhalinyaro oo shaqo la'aan xagan hayso oo marka ka raadiyay qood inay jilaan characters ee TV-da raadinayaan marka shaqo u noqotay fixer magaalada jooga marka doonaysid inaad wareysato qof de noocaas ah way ku keenay wax ku dheeranaya ninka ba sidaa ama dhibka waa ku dhacay marka dhalinyaradu way jilaan shaqada marka adiga aan documentary do Soomaalidu waa very resilient haye business waxa sameeyay marka ragani meshay imaadeen saddex bilood ay ragan daba socdeen wax ka duubayeen ila maanta ugu dambeysay aniga waa fake ila maanta ugu dambeysay aan anu aqfadhiin ay duubayaan wareysiga inanki weydiinay ho kale shaqadan aad sheegayso iyo muxuu aha dialectigaaga ismale haye marka wuxuu yiri they love my story and I love their money haye riska iga ciideen wiigu yareegada farax ka qaad oh my goodness haye marka meshay marka shakada iga soo baxday ah on daba galay dhalinyaradii aan raadiyay qaar kood ila iyo 4 aan soo helay dhalinyaro ah oo magaalada jooga ku shaqeystaba inay u jalaan saxafiyada caalamka inay al-shabaab yihiin ama inay yihiin burcad badeed wax kalena aan qabanin shaqo kale aan qabanin marka midba ee dibtay markaan ku waxaan bilaabay inaan marka wararka news ka baxay aan aruriyo haay dhibaatooyinka Soomaalida loo geysanay isla ka dhacay dhalinyarada kale ay kana TV-yada aflaanta jila laakiin dem inta badan ama burcad inay jilaan ama inay paar jilaan ogeey aan shaqo kale helin soo marka wixii dhanba ilaa iyo 3 sano isku aruriyay marka waxa weeye waa news inspired pieces oo isku aruriyay shaqada idil marka every scene waxa uu ka tarjumayaa seen hore u dhacay ama journal ku qoran oo aad arki doontid ama TV-ga laga sii daayay ama documentary ku jiray marka inkastoo fiction yahay haddana waa fiction oo based on reality ah
marka aad dib ugu soo noqdo marka sheekada ayaan la waxay ku socotaa inaan actor ah raadinaya role wanaagsan oo ciyaaro kaana aanan heli karin income wanaagsan oo uusan kasoo gelin oo marka nin ay saaxiibay yihiin oo muxuu ahaa fixer ah uu ka dhaadhiciyo inuu international media da u jalo argagixiso inuu yahay inuu argagixiso inuu yahay amiirkii magaalada Nairobi ninkii wax kala hagayba inuu yahay inuu u jalo marka nin la raadinayo oo marka sidaabay marka ugu jilay raggii inuu filinka inuu yahay marka de TV laga soo daayay qof baa ku garanaya aniga fadhii absi hadii la su'aal garanayo isha farxiya marka waxa ay u keenaysaa dhibaato aad u weyn oo marka saameyn ku lahaan doonta community ga oo ka yimid hooyadii walaashii iyo reerka idil marka inuu noqdo nin muxuu ahaa wantada wadanka la raadinayo marka taana ay dhib weyn culays ku keento reerkii isagii xabsi galo marka sheekada inteeda badan marka waxaanu ku wareejinay circle ah in ay saameynayso muxuu ahaa single motherkii soo karisay hooyo kaligeed oo sanda aabihii uusan joogin walaashii oo iyadana de meeshii laga rabay inay ahaato qof muxuu ahaa dhalinyaro oo hoode nolosha ku raaxaysto oo danaheeda qabsata inay reerkii iyadana u xamaalayso waana waxa rasmiga oo jira hadda midda kale oo ah in kaarkan anti-terrorism loo isticmaalo Soomaalida oo qof kastoo la doonaya in laga takhaluso ama meel dhibaato loo geysto la leeyahay argagixisaa tahay iyadana marka waxaa meesha ina soo galaysa corruptionkii booliskii oo ayagana de ka faa'iidaysanaya marku imaanaya ku dhahaya waxaan dhahayaa inaad tahay argagixisa madii kalato inta lacag la siiyo marka dhibaatooyinkii Soomaalida oo dhan oo la isku soo aruuriyay ayaa marka waxa aan base oga dhignay inanka hooyadii iyo walaashii oo qoyska Soomaalida matalaya iyo de wixii ku hareereysna marka sheekada ayaan la waxa weeye news inspired story wow wallahi wa sheeka powerful bay u egtahay ma sha Allah and oo aad iyo aad loogu baahnaa marka yaa ku jira oo ma Soomaali kaliya de kulay noqon mayso mar haday news inspired tahay oo maartay news ka sheekooyin badan oo laga soo xigtay ku jiraan waxa ku jira oo leadka ka ah Barkhad Cabdiraxmaan oo ku jiray Captain Phillips iyo anaga ku dhahayduna dhow films kula jirnay dadka qaar marka Soomaali maaha Soomaaha marka qaabkan u sameeyna waxa weeye maadaama wixii reality yihiin wadanka community ku nool sida ay yihiin kasoo qaad wadanka waxa ku nool Hindi kiyaatigi Soomaalida iyo cadaanka marka intaba way ku jiraan filanka marka Soomaalida la dilgareynayaan askarta iyo dawladana waa kiyaatigi Soomaalida marka ay noqoto shacabki kale tan waxa ku jira meesha marka Hindida iyo cadaanka marka isu dheeli tiran yihiin inkastoo sheekada sheeka Soomaali tahay normalmente oo dhanna gesbo kasoo gala so marka total waxa weeye 47 characters wad ku jira wow it's huge 47 47 waxa marka 72 Soomaali haba roolkooda inkastoo ay si kala weeyeen oo ayaan le uu yahay qofka ugu badan iyo hooyadii iyo walaashii dadka dawladana kama ina dhigan Kenyaati oo kaliya ta ah waxaanu ku darnay Soomaali so marka dadka askarta dawladda waa Soomaali iyo Kenyaati isugu jiraan wuxuu ahaa businessada iyo wixii kala tana ee Hindidi iyo cadaanka ka muuqda ayaa kana marka waa I am so excited mashallah inta very excited isku dheelit kana isku dheelit tarnay marka budget ahaan de waxa weeyaan how did you finance something like that I mean it took what imse qaadatay inaad filmka marka laga yimaado de waqtigii badnaayad soo qoreysay soo hagaysay isku dubridaysay scriptkii wixii odhan duubidu imse kugu qaadatay idin ku qaadatay horta duubida mar aan dhameyn lahayn nasiib xumo waxaan la soo darsay 19 filmka waxaan bilaawnay qorsheyntiisa iyo diyaar garowgiisa 2018kii shootka ugu horeeyay waxaan bilaawnay 2019kii November
مركان ودني إلا يو لبويك أو ودني ونجي استعج مركا أو حنو سينا وقت مركا إن عن ديسمبر ديب أقول نقولنا مركا بيل بريك أنا قلنا هو أها أو حيا أو بعضنا ساكت هذا حيا عي أنا سكسه حنا and then وين على يرد إراتي مركا ديب أقول صرنا قلنا ي فبراير يا واحد على كوفيد 19 one day shoot أنا قلنا the next day نلقى جوتشي مركا 4 weeks of preparation I have a poof إرك أوبح Wow. After two weeks, we can do our own. I mean, to go and shoot a couple of them. I mean, we have 7 weeks to shoot in Angola. How many we shoot? Because I love you. I want to get a shot. I mean, one stage. I mean, if your Senate, how many are going? We have a couple of them. Had November 30th. 2020 November 10. If your Senate, I think you had. I mean, love you. I want to get one. I mean, shoot. I am late. Goodness. والله وهذا ويذكر رفتي بكاس وحكروا absolutely وحكروا طيب إذا أنا مدحنون هيد عند ما دام عاد لوري أفرتن كاركتر إن قاركود ريليشن قارين قاركود أورياشن قاركود إن ناحين قاركود oh my god قار صفرين سينيار دون حجر عندك وشود قاريني ما دام أكتر هذه أي مشكلة بحن وإيشن ها سفر قارين قاركود قار بعد إن أنا أفر ويك أنا دايت سي أصلاً غدام قارن أنت عاد أنت ويل دوس قرين إنه قطع إن أنا آيس كريم إيو شوكليت إيو أنا 2-3 كيلوس جين كوسامين ديب قدرنا ماي ديب قدرنا هذا إن أي إيو ولي بد إن هل كيات كرتك تين أو إن ماله بدر وحين قن استاسيد شكتين ديب لوشود قري وايو إن هدي أي ترين سينس كونتينيويشن بحنا or the hadana redesigning set key and having everything exactly the way it was yep it's very hard wow a whole set of present way no and snay marka ku soo noqonay bari wala qaatay wala jajabiyay darbiyada dib loo rinjay police station oo idan aan dhisnay safitooyinka waxna wala qaatay marka waxay noqotay in aan wixii dhan dib u sameeyno marka dadba marban waxa yaray hadii aan documentary ka sameeyo how I made ayan le it's gonna be it's so with it Marka Ahmed, the huge budget. So, how did you get so lucky financing a feature film, and sida u complicated ah, or sida u muruksan, or sida u balaran? Because sida dokta hayba the filmmaking waxweyan wa himla aadi aad u adag waxasi waliba adkeeyay del way adagtahay sida lacag loogu hela filmka. Short film tii xataa aan waxa short film ay soo sameeyna waa waxaan jeebkeena ka sameeynaa oo ka gungulunday laakiin feature film sidaas oo kale ah lacag badan buu baahan yahay like big budget intelligent boy if you don't mind you don't have to give us the exact number like you said I'm thinking it's in the millions close to yeah close to hada wali mushkil laakiin yeah tudku dhawdahay waxa inta badan horta fundraising is waxaan bilaawnay 2017kii oo de marba cidba cidno dhiibaysay hadda marka waxaan marka dambe dib ugu noqonay Soomaaliya gudaheeda in aan shan kambaniyal wadanka ka jira aan hay'ad isla kaashano marka filmka waxa ka shalay Rio Films iyo Collectible Data Home Connect oo Soomaaliya ayaga kanbani ka jira weyn inta ka soo koona marka individuals kale oo muxuu aha ayaga hada wixii ay sanada aruurineen ama binac ka soo daray marka waxaan u sameeyay qab commercial ah marka in qof kasto wax uu gasto percentage of the film oo uu leeyahay waxa dibka aha inta waxay ahayd sidii dadka looga dhaadhicin lahaa in filmkan uu soo celin karo lacagtiisa qofka uu galiyo
waxaan aad uga shaqeynayaa qaabkii aan u promote garayn lahayn, qaabkii aan u suuq geyn lahayn, iyo inaan helno waxa adka dad fahma oo arkaya muxuu ahaa wadadan iyo suuqan banaan oo muxuu ahaa raba inay marka lacagtoodii meesha geliyaan. Soomaalida inta badan hadda waxa ay lacag geliyaan waxa weeye ama bangi, xawaalad, dukaan, hotel, restaurant. Way iska kooban yihiin wixiin haya. Wax yaroo yaro ahaa, waa in yaroo kooban weeye. Marka waxaa inta badan adag in suuqan aysan fahmaynin ay wax geliyaan. Marka dadka hadda maalgashatay risk weyn bay qaateen. Oo marka anigana hadda la igaga baahayaa inaan boqolkiiba boqol aan list aan riskigood soo yareeyo si kuwa kaleetana ay ugu dayan karaan. Filinki hadduu lacag soo celiyana aan investment ugu samayn karno kuwa soo socda. Marka de suuqgeyn cajiiba soo sidee qorshuhu markaa waa sidee sidaad usuuq ma Netflix iyo maaragtay on demand buu noqonayaa oo maaragtay onlineka lagu daawado. Kolleyba de haddeer COVID-19 baa wax badan iska adkaysay oo de waadiga arkay filmadii haddeer waqti adag baa lagu jiraa moogtahay. Marka qorshaha maxaa kuugu jira, how do you sidee u distribute garaynaysaan, sidee ugu talagashaan filmka in loo suuq geeyo? Horta waxa aan hadda ku tashanayno waa un Soomaalida international ka sokow. Netflix mar walba waa diyaar, filmka mar hadduu quality-giisa heerkaas uu joogo, story-gana ay tahay story muxuu ah solid ah, taa ayaka mar walba waxa weeye backup waa la heli karayaa. Inkastoo ay kala duwan tahay oo ay ku jiro Netflix global iyo Netflix oo kaliya ta Africa ah, marka hadii ay Soomaalida support mojano ah kaliya ta trailer-ka inay in badan daawadaan oo up to million ay gaarsiiyaan, marka in ay dad kale arkayaan inuu baahi ay jirto meeshani, ayna jiraan dad doonay inay daawadaan. So marka distributors-ka waxaan rajaynaynaa inay film festivalada aan kula kulanno, laakiin annaga muxuu ahaa company ahaan distribution-ka ugu weyn waxaanu ku sameynaynaa haddii la yiraahdo meel kasto ay Soomaalida joogaan, annagoo kaashanayna marka existing distribution companies. Marka Kenya ugu horeysa premier ku sameyn doono waxa ahaa Soomaaliya gudaheed oo dhan, iyada marka annagoo xaggiina hadda soo aadeen haddii la yiraahdo dibadaha oo dhan meel walba Soomaaliya joogaan, balaakiin iskuma dayna inaan inta yara hard drive ku qaadano tagno inaan habeen kasta bashan aan kaga shideen amay inuu shareemada ka socon karayo ilaa muddo dhowr wiiga. Marka contracts inta la galno aan marka ku wareejino distributionada oo marka meesha ka jira xuquuqdana u leh ina marka aan percentage la qaybsano ayaka hadii la yiraahdo. Laakiin qoliyaha Netflix way nala joogeen qaarkood marka aan duubeynay, interest weyn buu jiraa. Kaliya taa un in aan ku qanacsanahay waxayna siin doonaan goos hadii la fiiriyo waxa aan gelinay. Marka laakiin wax badan ma bixiyaan marka way dibka jirka weeye marka waxa weeye anaka ku qanacsanahay. Maybe hadhowta marka xorta filmku in muddo socdo ay adduunka maro oo kale, laakiin haddeerto ha ay tawar la gaaro. Laakiin hadda muhiimadda aan ugu horta waxa weeye horta festivalka inaan horta aan festivalada aan la wareegno ila yiraahdo. Marka festivalada aad ka qayb gelinaysaan, kolleyba as many as possible, laakiin kuwa waaweyn oo kale Toronto oo kale Sundance oo kale TIFF ugu jeegnaa Rotterdam, Cannes hadii ila yiraahdo, kulli hamigu wuu weynyahay. Story wise filmka iyo qaabka u duubnay iyo sida hadda aan ka aragnay potential weyn ayuu leeyahay. Storygana ma aha un just iska film, wax filmka hal yar reality on the ground ah. Hamigaygu waxa weeye in uu noqdo wax ay media in badan ka hadasho, maadaama aan taabanayno dhibaatooyin jira oo inta badan laga jajasagala leexda. Hadda midan oo ah aragan jilaya New York Times bi ku qornay 3 isha ka hor in qole aashisa documentary laga sameynayo ay aktar ahaayeen rag laga soo duubay. What's color? Wallahi so marka that's way after that is amazing. Yes, marka mid ka tahay oo jirta waxa weeye even karkan ah argagixisada hadda maan leeyahay arkay inaan yaro reer Australia oo wax argagixisa aanan jirin korka laga saaray kadibna uu canugii la dilay, oona hadda dadkii aaminsan yihiin iyo hooyadii iyo waalidkii aaminsan yihiin in wiilkii u dhintay isagoo ah qof
هو قف تيرورستا مركا هذه نحط شكاس أوسو بدن إذا إذا نقيب كتها هي فيلم كنفتي جيسا مركا إن حتى مرة أفكا لوجري يعني راديو إسن ربين أنت لوجوها بيو لي راه ده مركا أي كل دقة قانا لي راه أو أرجع ساتي لو وقفت وأنا أنت كيما نكره هون نعوي في أيها قاضو مركا تعبتين برا درجة هي ستة سبحان الله وانترابمنت وحن لي هذا هاي انترابمنت تجسيتو ضد مساكين وين بكتا هاي فيلنكا ها ضد مساكين او قاتشيسن او ديباتيسن او سي شيكا لوغا سمايو او قفو اللي بدوني ينو بوك هيد اكقرو دوكومنتري هيد اكسمايو فيلم كسمايو ماركتي شيكو لاخرستو او تشريد هاك سوب حدا ماركا وحويان by any means necessary لقد فكر معي ضد كان دبا مساكين تروحوا أذوق واحد كت هاي كلارو دامج شوكولاتة واحد كت هاي واحد ديسكها سبحان الله this is very وقيب وين بكت هاي like a really a big part of the film ويا شكلها سيتو يدنا so مركا سين كاستو فيلم كوجرا و دباتور رسمية أو جرتة أو ضد كلت عليان أو إيسان أقولين لي سي أقرب حصدان أو إن جرين عد حتى أو استأكته أما عد أقرب دودنا إيسان جرين سبحان مركا يا وحن رجعنا نقول إن يعني تبقى أي دراما مركا توصي أنا ولي ومش غايس أنا تقول هذا ولي قصته شخص أو بحدا لكن هذا عن كان قارئ وياه إن عن كأكاد في المانتي ذا فين كان مكان هذا لما إن شاء الله وحن هوشي سوى ذا مثل سيريا لح 6 episodes مر بس معك عشان شكل دون هذه لاير هذا إن شاء الله مقعيك أو اللي مقع مودرتك ومسلسل وها وكسب مسلسل ها نور لح وكل الدول ودبده كإما هذا أصلاً قنّي ودّن كإني كهول كجلان هوتيل كسب دقيقة مركز سيتو كل جود حلو هوتيل بدي معدن لقافتو يلا لكن ميدل بنو يمد دن قنّي مد يمد إنه دولة قريب قال مد يمد بيزنس مد كات عروس يمد oo marka dhor wadan oo kala ka kale yimaadeen marka shakoodana back and forth ay tahay oh my oo marka ma niman un baa waa real story dumar ma ku jira waa ku jira dumar ha marka waa real stories way kulli waa isu dheelitirayeen marka waa 6 saacadood waa 6 hours marka project kale project yes aad weyn noqon doonta delay raado marka aan iska kaashan doono dad badan de iyo wadama badan hadii ilaahay raado insha Allah sanadka dambe dhamaadkiisa aan doonin hadii ilaahay ku dhaam laakiin already dad baa hadda research aruurinaya marka waana all true stories that is incredible masha Allah waxa uu fictionalized here and there but laakiin hadii ilaahay raado waa and marka Ahmedow ila inta goormaad bilowday inaad bilowdo maartay ama ka fikirtay inaad film sameeyo noqoto oo maartay hindisaas goormuu kugu dhashay uf deefri kan sagashan isdeedi adigo Europe Holland jooga oo William ha Holland jooga sagashan isdeedi ha actually siero accidental ah ayaan ku bilaabay waxa jiray waxa afro Europe waxa jiray rada inay exchange sameeyaan oo Holland ee Italia aado ama Italia ee Holland imaado Norway marka wadamada way quick bay exchange sameeyaan waa marka exchange gaaba marka waxaanu group basketball baan ku jiray waxaanu aadnay Norway inaan exchange la sameeyno dhalinyarada ee Norway marka nin la socday oo team leader ahaayo kaamarada Dubai baa lu ka jiray marka wuu idiibay kaamarada yare isii dub waxa hay marka meesha aan ku arkay ambishigeega inaan la soo noqday video fiican oo next day ba televisionka laga soo daayay mar aan wada ku soo noqonay oo dadkii dhahayeen ma yeah ma professional ba taa lagu yiri professional ba taa ka dhigay kan baa igu horeeyay marka mayorkii magaalada marka joogay ba sana campaign uu sameeyay marka video aan ka helay ma i sameeyay campaignka aniga waan dhahay waligaa hore u sameeyay waxaa u sheegay inaan iskuul waxba dheegan isaga markay iga caawiyay iskuul kala agtiisa isaga marka campaign-kiisa aan kala shaqeeyay dhalinyarada ilaa ibriga mana dhigin camera wow that's incredible the professional waxa uu bilaabay 2002 documentary over Bosnia ka sameeyay so marka 2002 ugu horeeyay inaan qaab professional ah oo mushaar la igu siiyay intii horena ay ahayd volunteer waxaan doonayaa inaad la wadaagto dadka muhiimad inta lagay leedahay dadku inay sheekadooda maartay sameeyaan oo sheekadooda sheekooyinkooda sheegan
aan ila hadaan adigu sheegin cid kale ku sheegaysa sidaad sheegtay documentary yarna waad ka sameysay baa aniga laftayda wax u jirayo muhiimada ay leedahay inaynu inagu iska hadalno inagu iska sheegno sheekadeena waxaan saaray kaas iyo taas adigana fadhiya absiya hadda laga yaabo inaan sawirka haysto inaan sheekooyinkaaga meelaha ka maqlay marka hadii aniga aan iraahdo fartixiyan ka sheekeynaya ma laga yaabaa marnaba in aan shakada rasmi sheegi karay waa maya never laga maya so marka cid kasto waxa weeye wax walba angle baa laga arkaa soo ma marka qof walba sidoo isagu arko iyo sidoo wax uu ka aaminsan yahay ayuu sheega ka sheegi karaya laakiin haddii doonayso in qofka aad ispartid wa in adiga inta hor fadhiisatid adiga aad sheekada u sheegtid haddii aan afka ka maqlin oo adiga aadan ii sheegin weligeed ma dhammaystirna wa marka aniga unbaa fikraddaydii dadka ugu sheegay iraa fadxi waa sidaa ama marka wax dhammaystiran ma aha midda kale waxa ay keeni karaysaa in haddii dadka kale un sheeko ay kaa sheegaan in si khalada shekada iyadan loo sheego marka sheekada sida khaladka loo sheegay keliya ma saameynayso dadka kale sheekadaada dhageysanaya ama daawanaya ma saameynaysa adiga bay kugu soo noqonaya oo ku saameynaysaa marka haddii dadkii ay kaa aaminsan yihiin in aad tahay qof fiican ama qof xun sawirka kugu soo noqonaya adiga so marka adigiiba marka waxaad aaminaysaa qofkan waxaad fiirinay waxa uu kaa aaminsan yahay mamaba waxaa dhacda in qof iska socdo uusan kuusa yaro eego hadduu caddaan yahay ama qof kale u yahay aad israhayd qofka wuxuusa igu eegayo wuu iyasaya ama si kale uu eegaya sababti waxa weye adiga waxaa aaminsan tahay qofkan inuu kaa fiican yahay marka sababtaad u leedahay qofka wuu ku yasaya aad u eegayso waxaa keentay in aad dareensan tahay adiga inuu qofkan sawirka haysto oo ama mar aad because aad soomaaliya ka timid ood qaxooti tahay inuu qofkan inuusan ku aqoonin baa laga yaabaa inuusan kaa garanaynin oo laga yaabaa dadka madooga kale laakiin adigiiba waxaa aaminsan tahay in qofkani hadduu soomaali ahaan kuu garto hoos kuu liiday ama hoos kuu fiirinay marka sababta waa leeyahay marka qof kasta sheekooyinka dad kale ay sheegaan adiga dib kugu soo noqonay marka adiga aad waxa ka xun ma laha inaad adiga aamintid inuu qof xun tahay ama qof liita tahay ama dadka aan la sinaan tahay wax ka xun ilaahay abuurta ma jiro marka sawirka sida loo bedeli lahaa si caruurtayada ama generation naga dambeeya aysan u dareemin inay ka liitaan dadka kale marka waxaa ku qasban tahay in aad sheekadooda adiga aad sheegtid oo ay aaminaan inay yihiin dad la siman dadka kale oo waxa ay kuwa kale awoodaan awooda aabayaashooda waxa ay samayn karaan inay aabayaasha kalena samayn karaan marka muhiimadda ugu weyn ay leedahay waxa weeye niyadda tan qalbiga inaad qof xaggan ka dhisan tahay bcause annaka dagaalkii iyo burburka waxa uu noo keenay ugu badan waxa weeye in aan niyad jabna u keentay oo hoos u dhac annakii baanan is aaminsanayn qofka soomaaliga meel kasta uu joogo haddii uusan wax iftiimayo dadka arkaya aysan jirin in uu mar walba rabo inuu is sheego isagii uu isragula o sidaan waan ahay kankale waan ka fiicnahay soomaaliya kale mid ma ahi ama mar walba uu isku dayayo inuu qofka kale iska iibiyo maxaa keenay waxa weeye total ahaan soomaali ahaan broniga yar waa wuxuu keenay in aan muxuu ahaa hoos usu eegno annaka marka middan ah inaan sheekadeena sheegno waxa ay wax weyn ka bedeli doontaa generationa soo socda kuwa hadda jooga iskaba ilow waa un wax laga bedeli kara ma laha laakiin kuwa soo socda boqolkiiba boqol wax weyn ayay ka bedeleysaa waxa aynan caawin doontaa in aan noqono dad isku kalsoon bcause hadda mar walba waxaa la yidhahdaa ow dadkii hore sideetameeyadii sagaashameeyadii waqtigii dowladda jirtay afrika waxaanu ahayn sidan waxaanu ahayn sidaa marka waxaa dareemay inay wixii hore ku faanayaan weli oo laga yaaba waxweyn baawaxaasaan ahaan jiray waxaan maanta ahay baa ka wanaagsan dadba waxay yidhahdaan maxay ahayd faras baan lahaan jiray dameer baan leeyahay ka fiican marka qof kasto marka dhinac kasta ka eg walahi mamarba waxaad isleedahay dhibaatada dhan waxa dhoonna haysto haddaad si u eegtid waxa kaliya looga bixi karay waxa waye inaan revolution bilaawno oo ah inaan maxay ahayd historygana dib ugu noqono oo marka generation ba generation ka dambeeya ay fahmaan waxa ay yihiin qofka duusan garayna waxa uu yahay dee marka saa u ogaato waxa aad tahayna waa inaad ogaatid meeshaad ka timid dad ahaan waa inaad meel iska soo saartid
مركا أنا جم شخصياً مهمد وين أي إلى ذا إن مسرح عدنك عن قصو موقنو إن أن شكوين كيجي أنك عن سميسونا حهم هذا أنا مهفئنا هذا قصب معها إن أبكليت وحاجة في عن أشكتي وحاجة حن الشك وحاجة في عن الشك قص هذا عالمك وحاجة حن بالشيء يعني فكرة مجستو مركا دتك يجي أنا ولما فهم سنة إن لكن يوحى باللغة بدل كره فلنسمينتا مركا وانا بدي مركا عن بدكمنتري كي هلي سي وحا كوت كاغا سوق عطي هذا العاتر سومالي بقول مليون اسكده هل مليون لكم بحينا يفلن اسماعيل عمر قيلة مركا كوت كاغا سوق عطي ما شكل شيء غير إن انتهى وحي عيتري سومالي دو بقول مليون اسكده هل مليون لكم بحينا أنك وحانو ديار قلنا إن عن إذن سينو وحانو ديار قلنا إن ودك إمادين أسيكوين كشكتين لكن نكو كلو جرو حاوي سوماليغي مركا يدا اه قيرا قوانا سودوكي بوحانو حربو دهي لكن مركي لكالتغو هادوكو كالي ملكو شك مركا لكن هادي اينان آموسين او آنو ودنو آنو ودنو وحان آمسين اينان ملو حكو سارة كارن أبسلودي أبسلودي دل يرادة يريرا سوماليغي نحط قلتا للحي دل يرادة سوماليغي وحان قلتا لين اي مالي هيل وحان تسين كارينا تسيه إن أي معقولتها إن عن كل قيب قال كرنا إن عن هوها شكوين كوسو بدي كرنا استيج كعالم كا إن دايركتور هذا هو واحد يسمين كران أيكون يسمين كران لكن إن أنا كبلاتفورم كي أوكريت كرينا أن روك أوحى قنا وضد أوبنينا مركا مركا أيكون أوبه إنه حلاشر إنه حلاش سوداهين بس وضح لي كرتا واحد سمية كان لها لكن وحا كوين إن أنتسنا أركان إرادة أو هبل وقع فيلم كيسمي أمي هبل أول دكو قاتي فيلم كوين هبل باسمي مركا قفك ودريمي إن محمد إي حسر إي فاضمة إي مريان إي فتحي استيج كي جوغان سيكو أفضل ده لكن استيج كا وحا وعدان كساريهن قفك بلي هبا كاون و دتكا كلام بالله وطرقل عن اللي يقوم ترقلن لكن حال وح أو أن هذا ترى نقطة وحاولي never give up. كوس أنك واحد لك يجرو حاولي وحن سكدينا ونشقي وينا ونكبرنا وحن مايا حلك وحي عذربتيد سمع كعلي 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 إلا إكاغا صورتكش. مركو حسمع وحن ريلها never give up. حلو حنا كعكاو إلا أتكمل الأليست. حلو حكو أكو إلا عاد كاميرا داليسيت ها الميدا كالتانا هذا أنت عن فينك مكان بلابي نيرفس بان عدو أها أكتر هذا قاركود أن هاجي وحي عند طوري في المنبض أسوس سنعي أشار هذا عمبرتا وحاك كاميرا حتى هدي وأكتر كأغوين أكور تاغين يحي شاكذان أشيغي سأليغا مسكحة هذا كتر داركتر كأدون كأغوين هدو ماشي جوغي حتى أكل أشياء جس أم الشيء كره، قص واحد واحد هذا مسك هذا كجرا، نك كان أكتر وين هذا واحد أشياء جس ويش مسك هذا كجرا بدو أشياء جس، مركز يسنو واحد يرى هذا هيبل بعد دركتر في عنا، أم هيبل بس لا مجرا، والكلية تأنا ده ذيك السيرة الحوار كذا فيش إنك هاي أتوقع إنه أسوق الدنيا تلاقي كره سلام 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 هي، أو أذن دريمن أو نك كان يقول وين هاي ما بقول فيلم بسوس سمي أما وانن عنا ليا كان إسمع هاي. وحيابا إيغو أذاك يكون جرين بلوغو وانت بادن سيدان قفكو حوغو شيئا وقف already professional لكن وحا أمبرتو حكم إذا إن إيسان أهين هادية عاد فكرتي عنها يسيد سكودة إنا سميس indeed ما شاء الله إلهي وحن كبر يأينو إلهي ده إنت حدينا إذين فلدي إلهي ذكي I'm very very proud of you وانو إذين حنبليين إنا كل جيمبا and ما شاء الله وقديك وضعي حال خاسين كوضينا أنا قل ليه ذا نسينا يسامار كهين لذا يدي كرو قاضي الله هذا أذيقنا كرحو قاضو آذي أدفر ما تنت أحمده Hello إنت أينان إلا وين فلن سبسكرايب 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 إنت أينان إلا وين فلن سبسكراي